On Cable TV. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay tiro madaafiic ay ku garaaceen deegaanka Mirtaqwo oo u dhow deegaanka Ceel Baraf halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS X Amazon. dadka deegaanka Mirtaqwo ayaa sheegay in ay madaafiic dhowr ay ku soo dhaceen deegaanka hase yeeshee aysan shaacin karin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaas. wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada midowga Afrika ee ATMIS ay dhankooda ay weerar madaafiica ku jawaabeen iyaga oo madaafiic ku garaacay duleedka deegaanka Ceel Baraf. weli lama shaacin khasaaraha guud ee ka dhashay madaafiicda labada dhinac ay isweydaarsadeen hase yeeshee waxa uu ku soo beegmayaa xilli 3 bishan ay Al-Shabaab weerar ku qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. bile mire maxamed on Cable TV magaalada Muqdisho. dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeegga e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.